maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirkii oo bilaha ahaa oo looga hadlayay arrimaha horumarka Soomaaliya ee loo yaqaanay SDRF. waxaana shir guddoominayay ra-iisul ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka, ha noqoto diblomaasiyiinta, ha noqoto deeqbixiyaasha. waxaana sidoo kale maanta halkaas shir guddoonkii la wareegay USAID, halka markii hore ay ka ahayd DFID. waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay-adaha kala duwan ee dowladdu warbixin looga dhageysan lahaa horumarka socda. waxaa warbixin laga dhageystay maamul gobolka Banaadir oo soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariicda socota iyo sidaan u dooneyn beesha caalamku inay kaalin uga geystaan. waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka. waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda haweenka oo soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka. waxaa islamarkaana halkan lagu ansixiyey mashaariic ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaaneyn lahaa, looga warqabi lahaa. waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirka iskaashiga Soomaaliya SBF loo yaqaano, oo la rabo in Muqdisho lagu qabto bisha soo socdo, looguna diyaargaroobo oo hay-adaha caalamka oo dhan ay ku taageerayaan Soomaaliya sidii doorasho uga dhici lahayd 2020-2021. marka waxaan isleeyahay shirkan aada buu muhiim u ahaa. shirgudoonka runtii ra-iisul ku-xigeenkana wuxuu muujiyey hoggaan, isla markaana lagu soo bandhigay ajendayaashii iyo howlihii loo yimid.